السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا معنا وناكسن دا وديال لحال كان نقدع ونا إسان وكان لك ترو كابل تي في وعاد كوحرين تين دا وديال فربضنا يكوحرين وما سنتي سان وضع ونا إسان وعن جعلنا يمر والبين أن الفرحة جلي نو بشبرا كيسان ربطان بعنا كوشرنا شان يطلن كودن بي بشبرا كيسان ربطان إنه ويدين يهديد تتكنا وقفا يدين دورنا ودو إبراليك نبض سؤالا ويدين دورنا سؤالا اسواح قوح السنة والمرينو كالدوان طبعا dadkeena ay ka faa'iideysan doona waan arki doona dadka reer gaalka ay sidaan loo reebtaan hadiyadaha noo soo diyaarinay la socod True Cable iyo waliba soo qalaadiyo la socon kara sax sax production ama santay no soo raac ياسين وش رضون اللي معي؟ ويا ياسر أنا خايف قاعد أتبرع مش كويديني هديت هذا مو فرح صناعي سوا شو حيقول عساسة تن شيخ صغير كور ريو إسلامه شيخ كور إسلامه حوا هذا سكوت ديو على أبي دالب عليه أبي دالب حفلة صادية حفلة هنا جوابتي صح نقط صح نقط ويا سوا شو ضوضاء سكت شوابي ومت صحة وعلي بن أبي دالب wuxuu leeyahay hadiyada aad arki doontaan waayahay daawadahan waa qof ku wareeyay dabcan ku guuleystay hadiyada oo maasantay yasir hadiyada aan ogidoon ay bas oo maasantay maasantii ayuu suudaan maxamed ibraahim waayahay waan ku faraxsanahay barnaamijka weydiin iyo hadiyada ee ka baxay True Cable inaan ka qayb qaadanay sidii su'aashu waxay u xasaasida tan sheekh magac iyo horey loo yaqaanay magaalada madiina hataa isku day su'aasha waxa noqonaysa hijaz ya hijaz chess way aad u maasan yahay daawadahaasi waa hortamiya waa malahayga ma way aad u maasan tahay isku day wacan waa isku dayday aad u maasan tahay waan ka imaad cilinaya soo roo magacay waa sid way sid aad u faraxsanahay barnaamij ka qayb qaadanay sid True Cable TV ka baxa su'aashu waxa u dhacsa sida tan sheeg magac u horeeyay loo yaqaanay magaalada madiina magac u horeeyay loo yaqaanay aan aad u maasan tahay haddii isku day su'aashaas waxa noqonaysa Yathrib Yathrib way aad u maasan yahay daawadahan waa su'aasha sidoo kale bixiyay waa su'aal sax ah oo waa Yathrib aad u maasan yahay waana kaay maad celinaya sidoo waxaan aad u jawaabtay marka maxaa filaysa xafilaya neewde maadaada su'aasha ka jawaabid kolay waxa qof wax dhirigelay waa maartay waa laga marmaan dan waa maartay qof wax u tahay taaniyad iyo maartay hambalyo qof mar su'aash jawaab way aad u maasan daawadahan waxaan siin doonaa hadiyadiisa way aad u maasan daawadahan hadiyadaad hoo haye waxaan filayaa inaad aad u maasan tahay maadaama su'aashan ka jawaabay hadiyadaan ku helay aad u maasan tahay way aad u maasan tahay kaayma cilmiya soo dhow may caadi ku bilaabaya soo dhow barnaamijka weydiin iyo hadiyad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxa True Cable Waalaikum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatuh waa dhowahay True Cable magacay waa Muxidiin Cabdi Cilmi Muxidiin Amaana aad u maasantay maadaama ay ugu soo booqteen xarunteedii waa dhowe waya muxidinow dad badan aan su'aalo sidaas oo kale weydiinaynay iyagoo ka faa'iideysanayay abaalmarna kala duwan la siinayay su'aashan ku weydiinay waxa u dhacaysa sida tan sheekh imisa ayuu ku dhintay nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam suubanaandi wuxuu ku dhintay haddii aan isku dayo jawaabtaas waxa noqonaysaa 63 sano ha maxaa filaysaa la siiyo de wixii lagu talagalay way aad maasan yahay xidamaana su'aashu ka jawaabay waa mid sax ah waa 63 waxaan siin doonaa hadiyad ku guuleystay ku soo dhawow waan ku faraxsanahay inaad Masha Allah hadiyad aad baan u gudbay True Cable aad u maasan tahay maadaama barnaamijka ay taab gelinayso Masha Allah soo dhaweynayna saaxiib dhaw la ta True Cable True Cable si aad aad iyo aad iyo maasan tahay way Sharif waxaan ku faraxsanahay inaad meesha xaruntaadii aan kugu soo booqnay ganacsi aadan ugu faraxsanahay waa su'aal weydiin ay dabcan hadiyadar ay ku xusan yihiin hadii aan naga reebin sidii kalaba waan arki doonaa su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan sheeg saddexda masjid ee ugu fadliya badan wallahi niyuhu masjidka horta ugu fadliya badan masjidka ku yaallo Kacbada masjidka Makka al-Mukarrama بيت المقدس مسجد قدس اساس له
صدحس إن تأملنا يعني. ويا يا ذي ما سير شريف وما سنت شريف سير سكوت ضيدا وما سنت سكوت ضيوع عالم كله ما سنت. ويا هاي سرو ماي عاي. ويا شريف سوام بليرة. ويا شريف هذا ما سنت كوسرو برامج كويديني هدية ده كبح ترو كابل. شو عشان كويديني وحول على سيرة تان الشاق صدح للمسجد وقفض لي قبضن. صدح المسجد وقفض له واحد. فعنا غنيس مسجد الرسول ك. المسجد الأقصى. يا مسجد المكفي الحرمين مسجد الرسول المسجد الأقصى بيت المقدس وهي هي دعوة سؤال شو خبي حيوة مد صحة أو وصدح العاصي مسجد هذا نقول ما دعلينا الناس كده وقتها مرك محافل السهدي ده ما شاء الله في أنا في رأي هدف في أنا السيد وتبدأ ننصح فيها ده way hay hadida aanay gudoon marka waxaan maleenayaa wax kala awl filays laakiin hadda waa inaad guulaystaan filayaan insha Allah waan ka gudoon saaxiib wa maasan soo dhaw magacaad ku bilaabay bismillaah wadaw hay magacaygu waa Sadiq Maxamed Xasan way Sadiqow barnaamijku waa True Cable TV waydiinta su'aalaha iyo bisha barakeysanay Ramadaan su'aashan waydiin waxa uu dhacay sida tan sheeg meedka xalaasha meedka xalaasha wa ay haya kaluunka ay haya kaluunka marka maxafilaysa daawadayaal farbadan oo kuugu xiran waxa laga yaabaa barnaamijku hadiyad inay tahay maxafil rajaynaysa artas anuu waxa asleeyahay waa sida ugu wanaagsanada u jawaabtay hada wixii aday amal marintayna adinka waya aad ma seen daawadahaasi su'aash ku jawaabi waa mid sax ah oo waa ay xaya kaluunka su'aashaasina waa mid sax ah waan filayaa wuxuu leeyahay hadiyadiisi oo uu Ibraahim ka noqdo marka waan la arki doontaan hadiyadan si doon waya hay aad iyo aad u maasan adamadan saaxiib way amaasan gudahan daawadayaal waa naga intaas barnaamijkii waydiin iyo hadiyada ay kala socoteen True Cable TV iyo waliba sidoo kale saxsaab barnaamijkan waan filayaa daawadayaal farbadan inay ku xireen True Cable TV marka daawadayaal waxaan kugu talagalnay bisha barakeysanay Ramadaan 15 ka dambe ayaan xoog saarnay waana filayaa daawadayaash ku xireen True Cable in muqaalkan iyo waliba muqaalka qorxoonba aan halkan kugu soo bandhigay